شركنا waxay ka soo wada qayb galeen mas'uuliyiin ka kala socotay maamulada galmudug oo hoggaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka galmudug hoggaanka nabadgelyada degmada galaadi ee gobolka doolo gudoomiyaha degmada saaxo ee dowlad goboleedka puntland maamulada santarka gaxan dhaale gudoomiyasha degmooyinka bandiirada iyo galinsoor iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qabsomay deegaanka gaxan dhaale ee gobolka doolo shirkan ayaa waxaa lagu kala wareejiyay xoolo iyo gaadiid ay hore u kala haysteen dadka deegaanka waxaana sidoo kale looga hadlay adkeynta amniga iyo in si wada jir ah looga shaqeeyo nabadda iyo deganaanshaha dadka walaalaha ee wada degan deegaankan hoggaanka nabadgelyada degmada galaadi iyo gudoomiyaha degmada saaxo iyo bandiiraley oo shirka kadib la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay ujeeddada kulankan halkan waxaan isugu nimid dhacdadii ka dhacday ee gaariga iyo geela lagu kala dhacay oo si nabada aan u soo celinay oo labada dhinacba aanu saddexda dhinacba aanu ku howlgalnay iyagoo nabada aanu beelihii walaalaha ee wax kala dhacay lana kala wareegnay isla markaas ayaa waxaan ka ballamannay annagoo saddex geesood ah in dadkayaga shacabka ah aanu sidaa u dhex taagnaano una shaqayno si wada jir aanan uga shaqayno xuduudka noo dhexeeya in si nabadgelyo ah ay ku wada daaqaan ku wada noolaadaan iyagu wada dhasheen walaalayihiin ayagana intaasaan u soo jeedinayaa anigoo ah marka gudoomiyaha degmada bandiirilay waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa sida sharaftooda wax loo kala gudbiyey iyo sida sharaftooda la isugu yimid iyo sida maamuladu u ballanqaadeen wixii maanta ka dambeeya qof waliba wixii uu taabto bartiisa in lagula toogan doono lama rabo shir jira idoo maalin walba liixda waxaa maanta shirkaanu ku qaybsan yahay saddexda qaybood qayb waliba inay u diyaar garowdo nabadda inay u diyaar garowdo iskana joojiso wixii dhibaato ah nin walba wiilkaaga la tali walaalkaa la tali naftaada la tali u jeeso dhanka xumaanta u jeesana dhanka nabadgelyada u jeeso halkaanaan isku keenay geel iyo gaarigiiba si nabada oo sharaf ku jidhaan u kala wareejinay ciddii gaariga lahaydna gaarigii baa lagu wareejiyey ciddii geela lahaydna geela lagu wareejiyey arrintaas waxa weeye waa arrin waxa weeye in laysku celiyo ardaaladu waxay meel walba ka samaynayaan waxaa la rabaa maalin walba saxaafadeedka aan imaanayno in bayaano cusub laga soo saaro lama rabo kan maanta wuxuu ku saabsan yahay nabadgelyo in lagu adkeeyo laakiin waxa weeye in la tixgeliyo heshiisyadii la galo cadaada lagu galay dadka dariiqyada gelay oo gaadiidka gubay oo dhibaatada geysanaya in laga shaqeeyaan rabo oo saddexda deegaanba arrintaas ay ka shaqeeyaan gabagabadii ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka galmudug mudane cali baashe cabdulaahi cigaal waxa uu sheegay in galmudug iyo puntland iyo dowlad deegaankaba ay iska kaashan doonaan sugidda amniga deegaanadan xuduudda ah waxaana uu ugu baaqay dadka wada degan deegaanadan in ay ka shaqeeyaan dhankooda amniga inaan wixii markaa taagnaa oo ahaa baabuurkaas hadda la sheegay iyo geelaa la sheegay oo gadaal warkiisu ka yimid sidii dadkii lahaa ay gacanta loogu wareejin lahaa waxaa kaloo shirkan muhiimaddiisu ay ahayd saddexda deegaan ama maamul maamulka galmudug iyo maamulka puntland ee soomaaliya iyo dowlad deegaanka ethoobiya aan ka wada hadalnay iskaashi amni oo xooggan inaan ka wada shaqayno waxaan ka wada hadalnay in aan dib dambe aysan u dhicin in la fiirsado ninka tuugaah ninka geela dhacaya ninka gabdhaha kufsanaya ninka dulmiga ka shaqaynaya odaga daba socda intaba inaan gacan bira ku qabanno oo amnigaas saddexda maamul ay ka wada shaqeeyaan go'aankeedaas waa wada qaadanay ninka waxdooxa haya oo dooxatada samaynaya ninka hasha maroojin haya kan gabadha xumeyn haya oo gabadha soomaaliyeed oo walaashiisa dhibka u geysan haya dadka birimageedada kan dhibaateyn haya waxaan isku afgaranay kulli in amnigooda gacanta lagu dhigo oo wax laga qabto waxaan rabnaa marka inaysan wax damba dhicin maleeshiyaadku ogaadaan inaysan keligood hadday carada qaraaban jireen maanta gacan bira in lagu qabanayo inay ogaadaan odaygii shalay la qaraaban jireen inaan soo qabanayna inay odaguna ogaadaan rabnaa ciidamadu amar bay u qabaan buuxa dhinac walbaba inay gacan ka geystaan cid kasta oo nabadda iyo amniga kasoo horjeeda cid kasta wixii dhimansha insha allahu tacaala shir weynaan uga hadli doonaa cabdikariin axmed buuxaan warbaahinta qaranka
عابد واق.